maxkamada ciidamada qalabka sida oo bilaawday dhageysiga kiiskii dilkii loo geystay gudoomiyihii degmada Hoodan Cabdikariin Dhagajoon madaxweyne farmaajo oo la sheegay in shirkad Mareykan ah u kireystay in sidii ay ugu taageeray madaxweyne farmaajo oo la sheegay in shirkad Mareykan ah u kireystay sidii u taageero uga heli lahaa Kongareeska Mareykanka galmudug oo ciidamada geysa koonfurta gobolka mudug iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasii ka socda maamulka magaalada Beledweyne oo digniin u diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala halkaasii waa durnimo sabti ah taariikhdu waxay ku aasteysan tahay 24ka bisha 4aad 2022 inta waxyeeyo warkeena dur qodobadii ugu waaweynaa madaxweyne farmaajo ayaa la sheegay in shirkad Mareykan ah uu kireystay sidii ugu taageeri sidii taageero uga heli lahaa Kongareeska Mareykanka waxa warkaasina haya Awes Bashir madaxweyne farmaajo ayaa ka kireystay gudaha dalka Mareykanka shirkad gaar ah si ay ololaha ugu dhex sameeyso Kongareeska dalka Mareykanka shirkadani oo fadhigeedu uu yahay magaalada New Jersey ee la yiraahdo LFA Olyanis ayaa waxaa bishii la soo dhaafay waxay ku leeshisay safiirka Soomaaliya ee dalka Mareykanka in ay gacan ka geysato abaabulka booqasho uu ku tago Mareykanka madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida lagu daabacay wargeyska foreignlobby.com safiirka Soomaaliya u fadhiya Mareykanka Cali Shariif ayaa lacag gaaraysa $100,000 waxa uu diiwaangelin ahaan u siiyey shirkadda si ay ololaha Kongareeska Mareykanka ugu bilowdo taasi oo dadaalkeedii waqtigeedu ku bixinayso in madaxweyne farmaajo uu la kulmo garbaha u dhowdhow madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden arrintani ayaa dhacday bishii Maars xilli dowladda Mareykanka ay ka dalbanaysay Soomaaliya in wadahadalka uu sii socdo muddo kordhinna aan la aqbali doonin dowladda Mareykanka ayaa si aad ah uga hortimid muddo kordhinta uu samaystay farmaajo waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo ifbaxay warar sheegaya in madaxweyne farmaajo taageero ka raadsanayo waddamada caalamka lana xiriirta in lagu taageero heshiiskii ama meelmarintii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya 2 sano ay ugu kordhiyeen dowladda Mareykanka ayaa si aad ah ugu hortimid muddo kordhinta uu samaystay farmaajo waxaana jeneraal madaxda ka ciidamada Mareykanka ee Afrika Towsan uu dhawaan uu si rasmi ah u sheegay in muddo kordhintu ay ka xun tahay Al-Shabaabka Soomaaliya dhibaatada uu ku hayo taasi oo muujinaysa halka Mareykanka uu ka taagan yahay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa bilaawday dhageysiga kiiskii dilkii loo geystay gudoomiyihii degmada Hoodan Cabdikariin Dhagajoon waxa warkaasina haya Maxamed Cabdiraxmaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa maanta ay bilaawday dhageysiga kiiskii dilka ahaa ee horantii bishii Janaayo ee sanadkan 2022 magaalada Muqdisho loogu geystay gudoomiyihii maamulka degmada Hoodan Allaha u naxariistay Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon maxkamadda ayaa waxaa la horkeenay 7 eedaysane oo kala taliyaha booliska Waabiri iyo howlwadaaga Shucayb Cabdi iyo sidoo kale Cabduqaadir Mooshin iyo askar waxaana sidoo kale maxkamadda la horkeenay marqaatiyaal goobjoogyaalka ahaa sida ay wax u dhaceen iyo dilka goobta sida uga dhacay xeraliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdullaahi Buule Kemi ayaa waxa uu maxkamadda ka horjeediyey cadeymaha loo hayo eedaysanayaasha ku lugta lahaa dilkii gudoomiyihii maamulka degmada Hoodan Allaha u naxariistee taliyaha saldhigga booliska degmada Hoodan Bashiir Cabdi Siyaad oo ka mid ahaa marqaatiyaasha kiiska dilka Allaha u naxariistee Dhagajoon ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa uu ka hor qiray waxa uu ka og yahay dilka oo ay ka dambeeyeen ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shooti oo fadhiga maxkamadda maanta soo xiray ayaa sheegay in dib la isugu soo laaban doona maxkamadda 2020kii bishii Janaayo ee sanadkan 2020ka ayaa gudoomiyihii degmada Hoodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon waxaa lagu dilay isgoyska loo yaqaan jidmar riixanka kadib markii gaariga uu saarnaa ay rasaaseen ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya galmudug ayaa ciidamada geysay koonfurta
gobolka mudug iyo iyadoona dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasay ka socdaan maamulka galmudug ayaa ciidamo fara badan oo aad u hubeysan kana tirsan kuwa daraawiishta waxa ay geeyeen deegaanka ka tirsan koonfurta gobolka mudug halka oo la sheegay in dhawaan dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen xubno ka tirsan ururka al-shabaab ciidamada oo wata gaadiid dagaal iyo waliba hubka noocidiisa kala duwan ayaa waxaa la geeyay deegaanada wasil deegaanka kale oo ka tirsan dooxada dibir iyo deegaanka kale halka oo la sheegay in maalmaha soo socda howlgallo kala duwan laga bilaabi doono saraakiil ka tirsan ciidamada galmudug ayaa waxay sheegeen in ujeedku yahay sidii deegaanadaasi ee ku yaala koonfurta gobolka mudug oo ay ku sugan yihiin al-shabaab looga saari lahaa islamarkaana amnigiisa loo adkeyn lahaa deegaanada saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in deegaanada ciidamada la geeyey inay booqdaan wasiiro uu ka mid yahay wasiirka amniga galmudug axmed macalin fiqi si ay uga qayb galaan abaabulka gulufka dagaal ee ka dhanka al-shabaab dadka deegaanada ciidamada la geeyey ayaa waday maalmahaanba abaabulku ku wajahan la dagaalanka al-shabaab kuwa oo hadda xoojin doona ciidamada galmudug si la mid ah deegaano kale oo ka tirsan gobolka mudug oo ay kula dagaalameen al-shabaab dhowr bilood ka hor ayaa deegaanka bacad weyne ee koonfurta gobolka mudug waxaa dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda qaybta 21aad oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo weliba al-shabaab walow dhowaan deegaanka bacad weyne ay dib ula wareegeen al-shabaab maamulka magaalada beledweyn ayaa digniin u diray hay-adaha samafalka ee ka howlgala halkaa waxaa warkaasino haya cali xasan cali gudoomiyaha maamulka degmada beledweyne ee gobolka hiiraan cismaan dhicis oo dhuubow ayaa digniin culus waxa uu u diray hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha magaaladaasi beledweyne gudoomiyaha warbaahinta kula hadlay beledweyne ayaa sheegay inay la socdaan hay-adaha samafalka oo si dhuumaaleysi ah geedaha hoostooda wax ku bixiya waxa uuna ku amray inay si deg deg ah kusoo galaan gudaha magaalada beledweyne waxa hadalkiisa ku daray gudoomiye cismaan in mas-uuliyiinta hay-adaha samafalka markii ay soo gaaraan beledweyne aysan wadatashi la sameyn maamulka balse ay dad gaar ah ay kala tashadaan waxsiinta dadka danta yar waxa uu uga digay hay-adaha samafalka inay qeybiyaan waxyaabo aysan la socon maamulka haddii ay sameeyaanna ay tallaabo ka qaadi doonaan sidoo kalena uu ka dalbaday inay soo diiwaangeliyaan dadka barakacyaasha ah oo muxuu ahaa ii sheeg aada magaalada ugu soo buuxsamay ee qoraxda aada u qabatay labadan sano hadda isku xigtayna maaragtay ayax iyo masiibooyin iska jira ilaahay masiibaha naga koriyay maaragtay ay na soo wajahday in sha allahu dadka waxaan leenahay dadka ilaahay wax siiyey inuu dadkooda ay maaragtay caawiyaan watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu waxaan leeyahay dadka islaamka ah wax ilaahay sii dadkooda caawiyaano dadka aada may maaragtay sanadihii horena waxay ahayd labadii sano hadda aan soo dhaafa sanadkii hadda aan soo dhaafanin muxuu ahayd biyo baxa badanaa maaragtay isdaba joog ahaana maaragtay aan ugu dhacday markii biyihii laga baxayna ayaxa bilowday oo beerihii kasii rajada ay ka qabeen insha allahu ayaxa ka saartay marka dadkiina oo maaragtay islaamka ah inama almu'minuuna ikhwatun waaya dadka islaamka ho walaalihiina inaad u gargaartaan insha allah waxays ilaah idiin sii waxaad ka siisaan hay-adaha beledweyne ama hiiraan baan dhahaa hay-adaha beledweyne dhowr marna waan dhahnay horta waxaan leeyahay hay-adaha degmada beledweyne degmada beledweyne iyadaa xukunta hay-adaha oo beledweyne hadalkan kasoo baxay gudoomiyaha magaalada beledweyne ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowr jeer uu khilaaf soo kala dhex galay mas-uuliyiinta maamulka magaalada beledweyne iyo hay-adaha samafalka kaas oo sar ku hayay gargaarka la siiyo dadka danta yar ama barakacay ee ka barakacay fatahaada wabiga shabeelle